daraawiishii waxay soo wareysay rajal koofil gacantiisa saddex nin in loo tirinayo. Koofil gowriciisa iyo gabowarkiisa saddex nin oo ka mid a daraawiishta ayaa la yidhaahdaa marba mid ayaa gacanta lahaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sahanka suugaanta iyo sooyaalkii soomaalida taariikhdii taxanaha ahayd. Waxaynu ku soo qaadanay barnaamijkii kan ka horreeyey oo aynu kaga hadlaynay taariikhdii iyo sooyaalkii daraawiisheed ninkii la odhan jiray rajal koofil ee magiciisu dheeraaday ayaynu kaga soo warannay barnaamijkii hore. Wiilkaas iyo ciidamaduu hoggaamin jiray siduu far dheeraatay u noqday daraawiishna uu liifka qoriga ula raadin jiray, xoolahooda dhacaya, dhiiggooda daadiya, wiilkaasi inuusan habeen iyo maalin ka seexanin daraawiisha dibindaabyadeed, inuu waxaynu soo sheegnay ragga kale ee saraakiisha Ingiriiska ah isaguo ka cadcadaa colaadda daraawiishta, nacaybkooduna uu isaga ku foga. Ma aqaan waxay isaga gaar u yeeleene. Sheikh Jaamac Cumar Ciise wuxuu buuggiisa taariikhda inoogu waariyey inuu ahaa wiil far dheeraatay, ku noqday daraawiish iyo laf dhuun gashay, mar walbana uu jeclaan jiray ciidamada mahigaanka ah ee Ingiriisku ururinayo ama kuwiisa ha noqdeen ama Soomaalida uu askareeyeye in isaga maqadin looga dhigo, daraawiishna uu hilbo ugala hadho. Hayeeshee, barnaamijkan waxaynu ku dul istaagi doonaa balqaabkii lagu dilay, meeshii lagu dilay, iyo weliba raggii gabowaray kuway ahaayeen oo ay magacyadooda daraawiishi soo tabisay. Sheikh Jaamac Cumar Ciise oo aynu buuggiisa taariikhdan ka xiganaynaana uu inoogu waariyey, alla raallaha ka noqday. Goobta ninkaasi ku naf waayey dagaalka iyo diriirtaasi ka dhacday daraawiishi waxay u bixisay ruuga. Qorayaashii Ingiriiska ee taariikhda iyaguna dhinacooda qorayna waxay u bixiyeen dulmadoobi, haddeer waxaase lagu garan karaa tuulada ina dulmadoobi oo ah meeshii dagaalku uu ka dhacay, ninkaasina uu ku naf waayey. 1912 ayaa ciidamadii Ingiriiska ee uu madaxda u ahaa rajal koofil lagu uruuriyey agagaarka Burco, Beer iyo ina dulmadoobe, iyadoo oo looga dan leeyahay dhaqdhaqaaqa daraawiishta inay ka jiraan waddanka maxamiyadda Ingiriiskana ay halkaa ka hiraan. Sayidka waraaq baa loo diray oo waxaa lagu yidhi nabad ayay ku haysaa dowladda Ingiriisku, kaana doonaysaa dhinacaaga inaad fidisid oo ammaan lagaa helo muddo sannada ah oo ciidamada Ingiriisku geyigaa joogeen, baa daraawiishi aysan ul iyo eebo midna ku dhufanin. Daraawiishi taleex baa cududeedu markaa deganayday, waxaa lasoo gaadhay sannadkaa sannadkii xigay 1913, iyada oo xaruntii daraawiishta ee taleex fadhiga daraawiishtu markaa yahay jilib culustii iyo qusuusidii daraawiishtana, halkaas ay majooratigoodii iyo badidoodu ay halkaa fadhiyaan. Daraawiishi nabad bay isaga fadhidaa, nabaddaas caabuqa ah ee Ingiriisku ku dhawaaqa ee xabad joojinta ayay daraawiishu ku fadhidaa. Meelna markaa duulaan kuma aha, dab tabcashadii, dariiqadii saalixiyo iyo diinta fidideeda ayay markaas iskaga mashquulsan yihiin. Hayeeshee, mar walbaba waxay u taagan yihiin dirir iyo dagaal una toogahayaan, ciidamada daraawiishtuna aysan iska furin mar qura direyska iyo saanada kale ee ay dirirta iyo dagaalka u xidhan jireen. Iyada oo xaaladii sidaa tahay, ayaa maantii dambe xaruntii daraawiishta waxaa soo gaadhay rag daraawiisha oo firxad ah, qaarkoodna dhaawac yahay, dhiiguna tifleeyahay, oo talow xaggee lagu soo laayey, xaggeyse ku soo dhaawacmeen. Waa halka ay masiibadu ka qarxi doonto, sababna u ahaan doonta rajal koofil geeridiisana soo dedejisay. Waxaa marar badan aynu soo xusnay intii aynu taariikhdan soo tabinaynay daraawiish inay caado oo ahayd haddii xarunta wari yimaado in markaaba si halhaleele sayidka loogu gudbiyo intii aan warkaas cid kale looga tabixsin. Sidii oo kale, raggii dhaawaca ahaa, dhiiggu da'ayay, xaaladoodii waxay uga warbixiyeen sayidka oo taliskii daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ayaa loo soo gudbiyey. Sayidka oo keligiisa markuu warka helo ayuu u yeedhi jiray ama warka la wadaagi jiray qusuusida kale ee xarunta fadhida. Haddaba warkii ay sheegeen baa wuxuu ahaa raggaasi waxay ku warrameen inay ka mid ahaayeen daraawiish ka timid dhinacaas iyo beledweyne, uuna soo diray khaliif Sheikh Cabdilla Xasan oo xaggaas xaruntii fadhiday, markaas madax u ahaa dhinacaas iyo beledweyne iyo koonfurta Soomaaliya. Raggaasi waxay sheegeen inay wadeen gaadiid rukuub ah oo darawal xarunta u raran, taleexna ku soo wajahnaa gaadiidkaasoo ay saarayeen saanad military, dhar iyo hadiyado kale oo ka yimid xarunta uu xukumayay khaliif Sheikh Cabdilla Xasan, ka horna uu soo dhiibay boqorlii siyaasu, boqorkii xabashiga ahaa ee mar Itoobiya majiiraha u qabtay, geygana ka arrimin jiray
oo xarunta daraawiishta uu u soo dhiibay hadiyad ahaanna uu ugu soo dhiibay. Iyagoo hadiyaddaas soo wada ayaa marka ay marayeen gaadiidkaas rukubleyda oo xaruntii Taleex ku soo wajahan, isagoo meel dhexe maraya ayaa waxaa arkay rag reer burca ah, dadkii Ingiriisku raacyada u ahaa ilaalada korjoogahana u ahaan jiray ah, ayaa arkay rukuubkaas gaadiidka raran ee xaruntii daraawiishta ku wajahan. Halhaleel bay warkii waxay u gaarsiiyeen burco iyo taliskii uu Ingiriisku fadhiyey, kadibna col bay ku saareen. Colkaas lagu saaray oo u badnaa dadkii Soomaaliyeed ee Ingiriiska markaas ka amar qaadan jiray isaguna uu askareeyey, ayaa hantidiina dhacay raggiina laayay. Farxadkiina waa kan Taleex tegey ee warka sayidka iyo qusuusida uga tabixsiinay. Colkaas sida la wariyey, burca ka soo ambabaxay iyo agagaarkeeda waxaa watay nin Axmed Ilkacase la odhan jiray, qabiilkiisana madhibaan lagu sheegay. Safarkii buu leexsaday, xoolihii waa kaxaystay, raggiina waa laayay. Dabadeed ma fadhi baa yaal. Dabadeed ninkaasi markii uu raggiina laayay hantidiina dhacay, raggiina ay taay tageen xaruntii daraawiishta ee Taleex. Warkaasina xaruntii gaadhay ayaa sayidku degdeg wuxuu isugu yeedhay qusuusidii iyo raggii taleeyahanka ahaa ee xarunta joogay. War maanta maxaynu yaalaa? Markii la yidhina taladii waxaa lagu guddoomiyey weerar iyo ciidan mahiigaan ah in lagu dhardhaaro burco iyo agagaarkeeda. Daraawiish guutooyinkeedii dhowr guuto oo ka mid ah ayaa markiiba maadhiinka iyo saanada boobay. Sayidka waxaa la wariyey maalintaas inuu qusuusidii isugu yeedhay, kuna yidhi fardaha daraawiishta maanta lama kala xigo, sidoo kale hubka daraawiisheed ee daaraha yaallana nin walba kii uu rabo ha qaato. Maanta oo kale faraska ragga looma kala doorayo, hubkana ragga looma kala doorayo. Martidii guryaha daraawiishta fadhiday iyagana wuxuu ku yidhi war haddayda nala duulaynin saanada qaybinteeda ku qayba oo ragga saanada ku taxa. Sida ka muuqata qalqaalada sayidku, maalintaas waxaa la wariyey inuu isagu gacantiisa ku qaybiyey saanada raggana ku taxay. Ha yeeshee, intuu saanadii ku taxay, nin waliba intuu xakamihii iyo koorihii gacanta ku sii qaatay buu faraskii u gaadho dhakada uga baxay, iyadoo aan la odhanaynin faraskani waa hebel oo waa kii hebel fuuli jiray iyo warkaasi maalintaa ma ool. Colkaasi maalintaas wuxuu ka soo ambabaxay xaruntii daraawiisheed ee Taleex. Ugu dambayntii colkii wuxuu soo gaadhay oo ku hilbaqashay ceelka Caynaba, kadibna ilaalo ayuu dirsaday oo wuxuu u dirsaday dhinacaas iyo burco iyo xaggii ciidamadii xoolaha daraawiishta dhacay raggana laayay ay jireen. Toga ulasamo iyaga oo degan daraawiishtu ayay ku soo laabteen oo u dhexeeya Caynaba iyo Beer. Halkaas bay ku tashadeen muqadimiintii ciidanka hogaaminayay iyo saraakiishii, kuna go'aamiyeen goorta weerarka la qaaday iyo weliba halka lagu hilaacinayo. Markii lasoo helay meesha ciidamada Ingiriisku joogaan iyo kuwii kale ee weliba Soomaaliyeed ee iyaga qudhoodu hubaysna, waxaynu marar badan soo sheegnay inay daraawiish isugu mid ahaayeen dadka Ingiriiska raacyada u ah iyo Ingiriiska laftirkiisu. Farenji iyo Farenji kalkaal bay u ahaayeen, warankana aysan midna uga tuli jirin. Toga ulasamood markii ay dooyada ka dirsadeen, soona arkeen beelihii Soomaaliyeed iyo halkii ay deganaayeen iyo weliba ciidamadii Soomaalida, iyaguna dhabaqada hore u geystay bay ciidankii ku dhardhaareen. Dadkiina waa laayeen dunyadiina, iyadoo oo farihii ka badatay ayay daraawiishii soo dareersatay. Xoolo ciidii ka batay ayay daraawiishii halkaas ka soo kaxaysatay. Ha yeeshee, isla markiiba way gabagabaysay oo xoolihii daraawiishii way yar hakisay. Qayladii ayaa wiilatay, qaylo roorkiiba wuxuu ku dhacay ciidankii Ingiriiska ee burco fadhiyey. Maalintaa gudaheedana waxaa ceelka burco yimid ninkii bara saabka ahaa oo fadhigiisu uu ahaa meesha la yidhaahdo Sheekh oo Aashan la odhan jiray. Ha yeeshee, isagu markii uuba ogaaday qaylada soo yeedhay iyo ciidamadii daraawiishta oo toga ula samoo daaye Beer duleedkeeda xoolo ku dhacaysa dadna ku laynaysa, ayuu isaga cararay Sheekh iyo halkii fadhiga u ahay. Waa tii daraawiishi maalintaana odhan jirtay, markaan koofil coobihii jaray miyaa kufrigii calaacalay, markaan caarshe dheere weeraray miyuu baqa ceeri kala dhacay, markaan ku calaqay rasaastii miyuu sida habas candhaaqsaday, markaan ku cadibay cagaagii miyuu cabash cabash u baydaday. Dabadeedna colkii oo hogaaminaya koofil ayaa u soo gurmaday dadkii raacyada Ingiriiska ahaa ee daraawiishi, dadkana ka laysay dunyadana ka dhacday. Dantooduse markaa waxay ahayd inay xoolaha ka soo dhiciyaan oo daraawiish ay ka soo reebaan. Ujeedka keliya ee duulaankoodu ahaa intaas ayaa ugu weynayd, oo markaas weerar kale may ahayn inay xoolahaas daraawiish ka soo dhiciyaan bay ahayd. Rijal Kofil marna niyaddiisa ma gelin
حبدا دراويشات با كوغو دحي كاريسا اما با دراويش با جيسكا دولكا كوغو دحي كاريسا واكي اسماعيل مري غبايغيسا او كودرسن جيري ادا دونيدا كلي غاله بوكو في الاير صدايه كشي سبب ما جلين ويلير با كيبكا كو قبان رغو كيبيركا وا لغو كوفا كهلوغا هايشه بارا صاحبكي مالنتاس ورقد بو قوراي او كو عنانان ايو ريجل كوفيل او ليهي نين مدح ادق با تهي امر كان ان قادنين وين اوامرته لغو فرو قادتا wixii lagu faranaa aad halhaleel u fulisa daraawiishi xoolihii markay isu duween iyaga oo cuskanaya mahmahdi ahayd casar baa la qaadaa cawana waa la ciira oo camal xoolaha markii maalintii lasoo dhaco habeenkii baa la duduucaa ee maalin weyn lama wado ee waa la yar hakiya si haddii maalintii lagugu soo gaadho aad ugu dagaalami karaysi ayeeshee daraawiishi waxay xoolihii fadhiisisay beer iyo inaad dulmadoobay inta u dhaxaysa 300 oo nin oo gurmad ah oo beelihii xoolahan laga soo dhacay kasoo gurmadeyna daraawiishtu warka ayay ku heshay inay raadcay yihiin oo ay xoolahan daba socdaan saanadna ugu soo qaybiyey ingiriisku ciidan aan kaa ka yarayna ingiriisku uu soo humay oo isaga qudhiisu uu duulaanka hogaaminayo dadkii soomaaliyeed ee raacyada ingiriiska ahaa xoolahana laga soo muuro duugay iyo ciidamadii ingiriisku habeennimadii bay tashi u fadhiisteen sidii ay daraawiish gacanteeda xoolahan uga saari lahaayeen subixiina ugu dagaalami lahaayeen hayeeshee waxay ku tallameen inay ciidamadooda laba dhinac u qaybiyaan taladana habeenka waxaa isku khilaafay rijal koofil iyo nin kabtan ahaa oo khibradda milatariga aad u yaqaanay oo samaras la odhan jiray waa ninka beddeli doone waxay isku maandhaafeen labadaas taliye sida maalintaas dagaalka loo wajahayo daraawiishna looga libaysanayo koofil nin madax adag buu ahaa ee tiisa ayay mar walbaba kusoo ururaysay taladana cidnaba wax kama siinayn daraawiish markuu waagu baryo ayay xoolaha soo duduucayaan dareerinayaane aynu horay u fadhiisanno ayuu yidhi rijal koofil oo aynu horay marinno ciidamada ingiriiska ee tababara ciidamadan kale ee soomaalida xoolaha laga dhacayna dhabarka ha ka soo wareemeen sidaas baa taladii lagu guddoonsaday ciidamadii ingiriiskana horay baa la mariyey oo ciidanka daraawiishta xagga taleex iyo dhankii xoolaha loo waday bay ka mariyeen ciidankii kale ee beeluhuna waa ka dambeeyaan laba dhexaad in la geliyo laba aabulkaas inta lagu liso dadkana la laayo xoolahana laga dhacdoodsado ayaa la isu geystay alle sama odhan sagaalkii bisha siddeedaad 1913kii markii waagu dilaacay qoraxdiina ay soo baxday ayaa sidii la filayay daraawiishii xoolihii soo dareeriyeen halkii ay habeenkaa gabagaba dhigeen waxay qaybiyeen qaar hore waxay daraawiishi qaybisay qaar hore oo ciidanka horey ka socota iyo heegan dambe oo xagga dambe ka socota waa ciidamadii daraawiishta qaar farda ku jooga iyo qaar lugeynaya intaba inkastoo xoolaha rag xoog lihi waday haddana waxaa ciidanka loo qaybiyey dib iyo horey maxaa yeelay habeenkii ayay war ku heleen inay ciidamadii ingiriisku daba socdaan iyo dadkii soomaaliyeed in yar kadibna waxaa gaarkii hore ay arkeen colkii ingiriiska oo horgowdiida waddadii xoolaha la marin lahaana fadhiya iyaguna intay daraawiisha xoolihii joojisay jilibkana u dhigtay ayay u tabaabushaysteen oo qabanqaabadii dirir iyo dagaal u faadhumaysteen daraawiishi waxay u kala socotay maalintaas 5 madax oo ciidankaas xoolaha gelbinayay u ahaa guutooyinka mid ka mid a waxaa la odhan jiray sheekh yaale qayb kalena waxaa la odhan jiray taar gooye qayb kalena waxaa la odhan jiray golaweyn qayb kalena waxaa la odhan jiray miinale iyo rag xun 5 taa guuto oo ciidan walba ammaanduulahooda iyo taliyahooda saanadooda iyo qalabkooduna gaar u yahay ayay daraawiishi maalintaa u kala socotaa xoolahan ay ku gelbinaysaa waxaa madax u ahaa guud ahaan 5 taa guutaba nin la odhan jiray yuusuf sheekh cabdulla xasan oo sayidka la dhashay markii ugu horreysay waxaa dagaalkii galay oo ciidankii ingiriiska ku dhardhaaray sheekh yaale waxaa uga dambeeyey oo iyaguna ku biiray markii ay hal cabaar ah socotay taar gooye in yar kadibna waxaa ku biiray miinale inkastoo markaasba dagaalkii gabaabsi ahaa waxaa ku kordhay rag xun oo sida la sheegay raggaasi uu ahaa rag sheegan oo meesha ay soo galaan siigadu ka bidh odhan jirtay raggaasoo ahaa rag lagu kalsoon yahay markii ay soo galeenba degdeg baa loo kala baxay oo ciidankii ingiriiska iyo wixii ay wateenba halkii baa lagu leefay rijal koofil colkaas ayaa gawawaray rijal koofil halkaas ayaa lagu gawawaray dhegtana dhiigga loogu daray taliskii iyo hagidii ciidanka ingiriiskana waxaa la wareegay kabtan samara ninkii la odhan jiray guutooyinkaasi markii ay dileen rijal koofil daraawiish dhexdeeda waxaa ka caaganayd xaaraanna ka ahayd inay yidhaahdaan hebel baa hebel dilay ama hebel baa gacanta lahaa
ما هين بلا سيجا يدو سياسة دا ايكو شقيان نينكي فرنشي دلي واد دلي نينكا سو او دكتا دي قال او دارانا انو چاند دي هوري كجليو اي اي احي اي نرهم اسنايان واي وحود وحو احا جهاد اي ان لا اله الا الله اي كرن قطو قالا دان ودن كالاقا سفي مركي او نفبح اي دراويشنا سو دول توقستي كوفيل او سيخي خله وحالا شيغي انو لها بس ويجددو اي تهي ايقاد دايا وايقا سوار دوماتي دراويشي وحي سوور يساي رجل كوفيل قعانتي ساسدح نين إن لوا تريني كوفيل قوري عيسا يا قواور كيسا سدح نين او مكمي دا دراويشتا ايا ليلة هذا مربا ميت ايا قعانتا لها هيا شي ايضو اي دراويشي اسكو ودا ميت تهي لماان تودنا اي كو حليليين سيدي اي دكتا ديگا اوغو داري لهايين ميل قستا او اي سان عدا اي سان مدووبا كو اركان نينكا هوري ee gacanta loo tirinayay waxa loo oran jiray Ibrahim Xoorane waa dulbaxanta oo waa qayaad ninka labaadna waa abwaankii weynaa Ismaaciil Mire Cilmi isaguna dulbaxanta reer Caligari ninka saddexaad Aaray ayaa loo oran jiray isagana oo ay daraaweeshi saddexdoodaas dhex dhigtay isna waa dulbaxanta waa qayaad isku soo wada duuduubo saddexdan nin ayay daraaweeshi oran jireen hebel baad dilay qaybta kalena oran jirtay ma ay hebel baa ka dambeeyay nafta si kastaba ha noqotee raggaas muqaddimiinta ah ee daraawiishta ah ayaa maalintaas faraha gududsaday ninkaasna dhegta dhiigga u daray waa tii uu sayidkuna maalintaas gabayga caanka ah ka tirinayay geeridiis Ismaaciil Mire gabaygiisii ragow kibirka waa lagu kufaa sidii aynu soo xusnay waa ka 13-ka nin ee kibray ku daray isku soo wada duubduub oo wiilkaas farta dheeraatay noqday gacantii daraawiishta ayuu ku baxay dagaalkaas libintiisii waxaa la galbatay daraawiish xoolihiina dulducatay halkiina saanad badan oo kale ku furatay labada dhinacba rag waa ku waayeen ha yeeshee ma ahayn muhiimadda ay u socdeeni dhimashada oo diyaar bay u ahaayeen goobta ayaa helay yaa libaystay iyo faranjiga maxaynu ka makalay ayay ahayd xisaabtood waxaa la wariyey maalintaas inay baarlamaanka ingiriisku degdeg u fadhiisteen kadibna dowladda iyo xukuumadda ingiriiska ay weydiiyeen rijal koofil sida loo dilay cidda dishay iyo waxa lagu dilay intaba iyagoo ula jeeda hubka lagu dilay nooc u ahaa iyo qaabkii dilkiisa u dhacay waayo sarkaal sare ayuu ahaa dowladda ingiriiska waxay ku jawaabtay ninkaasi wuxuu ahaa geesi madax adag oo aan amarka qaadanin bara saabkii isaga xukumi jireena uma dirin meesha uu ku dhintay amar diiddu ayuu ku aaday kuna naf waay waa sida sheekh jaamac cumar ciise taariikhda inoogu waariyay ha yeeshee dhan kastaba markaad eegto intii ay daraawiish calankeedu taagnaa gulufkii iyo gaaladii daraawiisheed uu socdayna waxaad ogaanaysaa meel kastaba ha joogee inuusan lidi jirin saancadiya saan madooba miduu doono ha noqdee gumaystihii dalka ku soo duulay jeerna isku dayay inuu maxamiyad ka dhigto ilaa maantana uu gumaysto jecla laakiin ay heshee arrintaasi dad ka dhiidhiya dhiiggooda naftooda iyo maalkooda intaba u hora maalin qura ayaynu waxaynu soo warinay inay daraawiish ka dhinteen dhowr kun oo nin waa dagaalkii Jidbaale waxaa badnayd walaalo badan oo meesha lagu waayay qoysas dhan oo hal qof ka hadhay iyo qoysas aan hal qof ka hadhin intaba waxay inoo wax xusan tahay taariikhda uu inoo waariyay Sheikh Jaamac Cumar Ciise Rabbi ha u naxariiste ha yeeshee wiilkaas geeridiisa si wacan waxaa asmaansada ugu waari ha yeeshee wiilka farta dheeraatay noqday waxaa sugaanta inoogu waariyay uguna caansan malaha gabaygii uu sayidku ka tiriyey dilka koofi waa gabayga caanka ah ee uu sayidku libinku geeraarka aynu ku sheegi karayno maalintaas markii raqdiisii xarunta daraawiisheed la geeyey ee taleexna sayidku uu kala dhex kacay xaruntii daraawiishta oo uu oran jiray sayidku intaas baynu maanta kusoo koobaynaa barnaamijkii aan ku eegaynay dilkii Rijal Koofil.